xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ee wadani iyo u cud ayaa halkan oo ah xarunta komishanka doorashooyinka hortiisa hadda kula hadlay warbaahinta Soomaaliland waxayna ka hadleen xilka qaadista gudoomiyihii komishanka doorashooyinka iyo gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay waxay sheegeen xisbiyada mucaaradka ahi inaanay 7 xubnood kale xigin oo cid la dooranayo iyo cid laga qaadayo midna aanay taageerin balse ay warbaahinta u xaqiijinayaan in ay fariisteen komishanka doorashooyinku isla markaasina ay doorteen gudoomiye cusub faahfaahin kale warbaahinta kamay siinin sababta xilka qaadistan iyo in uu jiro khilaaf u dhaxeeya 7 xubnood dhexdooda waxa xusid mudan in 7 xubnood ee komishanka doorashooyinka mid ka midii u dhawaan iscasilay isla markaana aan booskiisii wali la soo buuxinin xubintii gudoomiye ku xigeenka ahaydna uu ku maqan yahay dalka dabadiisa balse xubna kamida guddida doorashooyinka aan la xidhiina waxay sheegeen in xubinta maqanay saxiixeeda ku soo dirtay WhatsApp-ka ama meelaha ay ku wada xidhiidhaan wallahi taasi waxaad weydiin kartaa komishanka qaranka maahaniga wixii yaala waa iyagaa doorashada sameeyay in iyagu ku qanceen in aanu ku qanceen iyaga la weydiinaya annagu qanceed iyo qanca la'aanteena mid kamid shaqadayada maaha in toddobadii komishanka qaranka si cadaalad ah ugu shaqeeyaan qofkay doortaan iyagu ha doortaan annagu ma dareen inay doortaan inay cadaalad ugu shaqeeyaan ay saddexda xisbi qaran u sinnaadaan oo u dhaarteen un baanu ku baraarujinaynaa ee annagu qof aanu danaynayna midna jirto isbeddel aanu ku faraxsanayna ama aanu hambalyaynayna ma jirto toddobada xisbi toddobada komishan qaranee annaga way noo siman yihiin sidaasay shaqadu tahay marka iyagunba xaq u leh oo xeerku siiyay hadday cid bedelayaan iyo haddayna bedelaynba maanaan weydiinin taa waxaad weydiin kan doontaan komishanka qaranka iyaga ugu waxay kaga qaadeen waa taas annaga shaqadayadii maaha siduu ugu yeelan karaa waxa weeyaan xeer iyo nidaam baa siiyeen isbeddel samayn karaan cidday dooran karaan iyo nidaam bay ku fadhiyaan marka taas ma samayn karo toddobada xubnood way noo siman yihiin sidii looga qaadiyo sidii loo bedelin wax shaqadayada annaga maaha waxaad weydiin kartaan komishanka qaranka wuxuu yaalla toddobada xubnood ee laba xubnood way maqnaayeen mid aan la soo magacaabin iyo mid dibadda ku maqnaa shan un baa joogay forumkooda u dhanyihin waxa weeyaan taasi dee qoraalkoodaad ku heli doontaa kolley sida isku doorteen waayo annagu umaanaan goob joogin komishanka qarankana xaq uma leh inaanu weydiino n idhahno sideed isku doorateen laakiin annagu haddaanu fikirkayga anu ismaaciil ahaanoo kale eego dee shan bay ku joogeen shan marka ku joogaana waa majority waayo mid isaga loomaba dhaarin weliyo kamu mid noqon wuxuu sugayaa inaan saxiyaan baarlamaanku mustafa ku xigaana wuu maqanyay marka dee majority bay ku joogeen laakiin annagu xaq uma lihin inaan iyaga weydiino nalaan sidaad ku doorateen iyo imisa codsiisii cidmaa diiday taas waa tu idinka u baahan inay weydiisaan sidaa ismaaciil sheegay annaga dee waa noo joogto komishanku waxaanu nahay u qaabilsanayaasha xisaabta qaranka ee komishanka doorashooyinka qaranka ama task force waxa afka qalaad lagu yidhaah si dhow baan ula shaqaynaa shalay waan joognay oo maanta waan joognay oo daraad waan joognay waa ogtiino dee hawshii diiwaangelinta ayaa kabaabigayna soo saaran iyadoo waqtigii kheyrka badnaan aynu ku jirno marka dee wax la yaabitaan oo weyn oo lala yaabo oo aanu aragnay oo komishan ka dhex socda ma jiro shaqadoodii caadiga ahaa bay wataan hawshoodii bay wataan tan kale iyadu dee xaq bay u leeyihin tan isbeddelka annaga 7 way noo dhaarsan yihin qaranka Soomaaliland u dhan bay u dhaarteen oo ay dhex u yihiin hawsha isbeddelka gudahooga iyaga u taalla annagana mid kastoo meeshaa yimaada waanu ku kalsoonahay ilaa maalintaanu ka aragna dee wax cilaa mooyaan waxa weeye ilaa imakana si fiican intii imakaan wada shaqaynta wadnana si fiican bay shaqada u wadaan ilaa imakana wax dhiba kumaanaan arag mid kastoo la keenana waanu la shaqayn doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo marka waxaan idin leeyahay wax la yaabitaana yaanay maaragtay nagu noqonin hawshooduna si fiican bay u socotaa midna hambalyayn mayno midna soo dhaweyn mayno ku kalana bahayo annaga 7 way isku kaayimid 7 qarankay u dhaarteen kitaab jaamaca u marayn ay dhex u yihiin hawshaasina iyaga khaas u tahay isbeddelkooda waa hawl iyaga khaas u ah annaga nama khusayso laakiinse waxa weeye inay qarankii hawsheey u hayeen un sideeda u socotun baa muhiima taas maan anaguna gaarhayo kahayn aad iyo aad baan u mahadsantahay isbeddel wuu dhacay laakiin dee waa shaqadoodii waxaana rajaynaya inay iyaga war soo wareysan doontaan hadduu ilaahay laakiin waxaa keenay in xilligan riyaraa xilka laga qaado wallaahi taas iyaga u taalla komishanka u taalla iyaga weydiin doontaan kulli iyaga ka hadli doonay cali fahad wararka saab hargeysa aqoon maal islaam ifatwa ma qabtaa
ويديمو ديني مدونيسا موبيل كاغا إناد كبرتو عشر ديني أو أف صوماليا إسلام إي فتوى وحد كيليسا فتوى ديني تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى أما إسلام ونادر هل شن إبر